السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن ميل والبو جوكتان كسو دوادا مينيما تي في ايو برامجان وهل دونو حال ديه وقدم بيه ودمضا إثيوبيا سودان ايو مصر سيدو كلتو سيجارة ودن كإثيوبيا يا حال ديه وقدم بيه قده سيان سيجارة وهل دونا قدم بضا ان كسو قادن دونانا وحاكمي دوندون booliska waddanka Ethiopia ayaa waxa ay doonayaan in ciidamada gaarka ah ee deegaanada waddanka Ethiopia ay leeyihiin in lagu daro booliska ama militaryga kuwaas oo ay sheegeen in qalalaasooyinka waddanka Ethiopia ka dhaca in ay sabab u yihiin ciidamada deegaanada kuwaas oo ay ku sheegeen dhibaatooyin kala duwan oo soo laabtay inay ugu qayb ka yihiin sidoo kale wargeyska Independent ayaa waxa uu isaguna sheegay إن dad شعب oo u soo qaxay gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Waqooyiga waddanka Ethiopia Tigray kaasi oo muddooyinka dambeeyay dagaalada ay ka socdeen in dadka shacabka Eritrea ahaan loo xasuuqay ciidamada TPLF ayaana lagu eedeynayaa arintaas iyada sheekada la xiriirta ayaan eegi doonaa iyada waxa ka mid noqon doona waxyaabaha eegi doona wada hadalladii saddex geesoodka ee biyo xireenka wabiga Nile oo maalintii shalay ta ahayd bilowday iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan iyadana kor istaagi doona waxa kale oo aan eegi doona qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mucaaradka waddanka Ethiopia ayaa waxay sheegayaan in ay aasaasi doonaan xisbiyo cusub kadib markii xisbiyadoodii oo tirtiray fulay macangaga oo ay ula jeedaan ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo sida iyagu hadalka u dhigeen sidoo kale madaxa golaha ku meel gaarka ah ee waddanka Sudan Abdul Fattah al-Burhani ayaa waxa uu madaxweynaha Masar Abdul Fattah al-Sisi kula hadlay khadka taleefanka kadib heshiis dhinacyadaasi dhaxmaray waxyaabihi ay ka wada hadleen ayaan iyadana eegi doona warbaahinta iyo qalinleyda ama dadka arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada wax ku qora ee deegaanka amxarada ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Sudan ay u soo dhawaadeen magaalada Gondar ee deegaanka amxarada taasoo ay sheegeen in dowladda federaalka Ethiopia ay dayrisay ciidamada amxarada ay ku hadlaysay iyagoo sheegay inaysan hubadan haysan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayaa iyaduna markii uu horeysay xaqiijisay in dhul waddanka Ethiopia ka tirsan ay suudaaniyiintu qabsadeen sidoo kale 17 xubnood oo ka tirsanaa dabladii hubaysanayd ee muddooyinka u dambeeyayba dadka ku leenayay deegaanada Bishaangul Gumuz ayaa la sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay iyaga ayaa hadlay waxyaabihii ay sheegeen barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii uu rabbi raali ka noqdo waxaa kale oo ka mid noqon doona waxyaabaha la xaqiijiyay ama waxa la xaqiijiyay burburkii soo gaaray masaajidka Al-Najashe ee waddanka Ethiopia kaasi oo ahaa masaajidkii ay ku soo degeen ama ay dhisteen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilliga Ethiopia u soo hijroodeen in lagu eedeeyey inay TPLF ka dambeysay dowladda federaalka Ethiopia ayaa arrintaasi cambaareysay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidkaasi dib u dayactir ay ku samayn doonto qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena xilli tabintan haddii uu rabbi raali ka noqdo meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay haddii aad nagu cusubtihiin soo dhawaada subscribe-na Sara Channel-ka siina share garaya asxaabta kale tan la wadaaga si ay xogahan muhiimka u helaan oo aan ka soo dheegnay waxgaradka ama dadka xogogaalka ah ee warbaahinta waddanka Ethiopia iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamka intaba si aad wax badan halkan uga heshaan dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa haddii aad nala sii joogteen waad ku mahadsantihiin qodobadaasi haddii aan si toosa u gudagalo booliska waddanka Ethiopia ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamada gaarka ah ee liyu booliska loo yaqaan ee deegaanadu ay leeyihiin in lagu daro booliska ama militariga waxayna sheegayaan in qaab dhismeedkoodu uu halis ku yahay xasiloonida dalka arrintaasi waxaa keentay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka waqooyi ee waddanka Ethiopia oo dhexmaray dowladda federaalka iyo ciidamada Tigrayga sidoo kale tan ay taageerayeen qaar ka mid ah dowlad deegaanada ciidamadooda waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi ay dhibaatooyin kala duwan marka loo fiiriyo cududda deegaanadu ay yeesheen iyo sidoo kale ta dhawaan in ay waddanka dib ugu soo kala fureyn karaan sida ka dhacday TPLF oo kaleeto waxayna sheegayaan qaar ka mid a dadka arrimaha ammaanka darsa weliba khubarada dhinaca ciidamada ku xeel dheer ee waddanka Ethiopia inay arrintaasi muhiim tahay
arintani ma aha mid hadda bilaabatay ee waxay soo socotay lixdii bilood ee ugu dambeysayba marka loo fiiriyo hadalhaynta la xiriirta in ciidamada la tirtiro waxayse sii xoogaysatay kadib markii ay TPLF ee dagaal xoogan kala hortimid dawladda federaalka Ethiopia amxaarada oo iyagu ahaa kuwii sida xoogga badan ee xawliga uu ololeynayay in la tirtiro ciidamada gaarka ah ee deegaanadu ay leeyihiin ayaa xilligan iyagu arintaasi ka soo horjeeda marka loo fiiriyo dagaaladii iyo sidii ay deegaanka Tigrayga dagaalkii ka dhacay ciidamadoodu uga qayb qaateen arintaasi waxay waddanka Ethiopia ka dhalin doontaa khilaaf xoogan dadka doonaya in ciidamadaasi la tirtiro waxaa ka mid ah sida ay wararku sheegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo isaga laftiisa cadaadis siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida dhexdiisi uu saaran yahay uuna doonayo in ciidamadaasi oo inta badan cadaadiska looga faa'iideysto cidda markaasi awoodda gacanta ku haystana ay uga faa'iideysan jirtay sanadihii la soo dhaafay uu doonayo in uu culayskaasi dhimo si ayna isaga wax dhibaato uga soo gaarin ama xukuumaddiisa dhanka kale wargeyska Independent oo wareysi la yeeshay shaqaalaha gurmadka iyo dad goob joogayaal ayaa waxa uu sheegayaa in qaxootiga Eritreanka ee deegaanka Tigrayga ku sugan ay waxyeelo ka soo gaadhay dagaal dhexmaray ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF waxayna xuseen in qaarkood ay ku nafayeen halka ay kuwa kaletana ku barakaceen iyadoo la sheegayo in qaar ka mid ah barakacayaasha loo afduubtay gudaha waddanka Eritrea wadahadalladii saddex geesoodka ee biyaxidheenka waddanka Ethiopia Masar iyo Suudaan waa waddamadaasi saddexda u dhexeeyay oo maalintii shalay taayd si toosa u bilowday ayaa ilaa iyo hadda laysku mari laayahay dowladda Masar ayaa nuqullo ka mid ah qoraallada la soo jeediyey gabi ahaanba ka soo horjeesatay arrintani waxay ku soo aaday xilli ay heshiis gaareen dowladaha Masar iyo Suudaan oo la aaminsan yahay inay u heshiiyeen dowladda Ethiopia laakiin Midowga Afrika waa Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha xilligan hoggaaminaya Midowga Afrika Cyril Ramaphosa ahna madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dadaal xoogan ku bixinaya arrimahaas iyaga sida ay warbaahintu sheegayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee waddanka Ethiopia oo dhawaan xisbiyadoodii la joojiyay ama la tirtiray waxaa ka mid ah Lidito Yellow iyo sidoo kaleeto Yilmakan oo dhawaan xisbiyadoodii dhammaanba la tirtiray ayaa waxay sheegayaan inay xilligan aasaasi doonaan xisbiyo siyaasadeed oo cusub waxay warbaahinta waddanka Ethiopia u sheegeen sida uu qoray wargeyska Standard Addis in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku eedeynaya in arrimahaasi isagu ka dambeeyay iyaga oo ku tilmaamay macaangag fulay ah waxbana aan iska celin karin waa sida iyagu sheegayaan sidoo kale to madaxa golaha ku meel gaadhka ee waddanka Suudaan Cabdi Fattah al-Burhani iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattah al-Sisi ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay waxa ayna ka wada hadleen xaaladaha ka taagan xuduudaha waddamadaasi ama labadaasi dal iyo sidoo kale to xaaladda waddanka Ethiopia iyo Suudaan ka dhex taagan arrinta wada hadallada dib u bilowday ayay iyadana isla soo qaadeen waxay labadan mas'uul sida ay wararku sheegayaan garwaaqsadeen inay meel uga soo wada jeedsadaan xaaladda biyaxireenka wabiga Nile dowladda Ethiopia ay ku cadaadiyaan ogolaanshaha biyaxireenka wabiga Nile iyo in ay joojiso inta heshiis dhab ah laga gaarayo dowladda Ethiopia ayaa mudahiinayna ilaa iyo hadda dhag jalaq u siinin arrimahaasi laakiin waxa dowladda Ethiopia culays weyn ku noqday wada xaajoodyada iyo in labada wadan ay heshiis gaar ah iyagu gaareen dhanka kale to warbaahinta iyo waliba sidoo kale to dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ee deegaanka amxaarada ayaa waxay sheegayaan in ciidamada waddanka Suudaan ay gudaha u soo galeen waddanka Ethiopia muddo ama kilometir aad u badan marka la fiiriyo inkastoo dhawaan la sheegay ilaa 45 kilometir laakiin wararka ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Suudaan ay wali ku sii siqayaan gudaha Ethiopia magaalada Gondar oo deegaanka amxaarada ka tirsan ayaa la sheegayaa sida ay sheegeen warbaahinta amxaarada iyo siyaasiyiin ka
كسو جيدا ديغان كا محاردو با إني آد أغسو دوادين إذا مدا ودن كسودان وحينا كبقيان إنا وحيا لسو غارتو دادك شعب كا يولي بيد ديغان نداسي إنتا با دولة دا فضرال كي إثوبيا يي كو إذين يان إني دقال كو غبحد إذا مدا غار كا إديغان كا محاردا كواسي ويشيغن سن هاي سنين هوب علوس ويساق الدفاعي كران إذا مدا دولة دا سودان كواسي أو كسو أحد قد بيا أرينتا قدها ودن كا إثوبيا arintan waxay ku soo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ay markii uu horeysay xaqiijisay in Sudan ay dhul ka qabsatay waxayna arintani ku tilmaameen mid khaldan oo sharciga baalmarsan Ethiopia waxay si degdeg ah uga soo horjeedsatay ugana soo horjeeda arinta Sudan ee xadgudubka gudaha waddanka Ethiopia waxay sidoo kale tahay dawladda Ethiopia qaadi doonta talaabo hadii aan sida ugu dhaqsiyaha badan arintaasii wax looga qabanin dawladda Ethiopia oo farafadeedka dhinaca culadaha wadamada dariska laah lagu ogaa kulkii wax dhacaana si dhaqsa uga aargoosan jirtay ayaad moodaa inuu nugeel badan soo galay kaasi oo ah siyaasada waddanka gudihiisa oo horeysa iyo waliba dhibaatooyin iyo qalalaase ka socda qaar ka mid ah deegaanada waddanka Ethiopia 17 xubnood oo ka tirsan WD hubaysnayd ee muddooyinkii u dambeeyayba dadka ku xasuuqayay deegaanada Bishaan Gulgumis kuwaas oo intay wadooyinka galaan dadka shacabka baabuurta la socda oo waliba loo arkay inay qoomiyada gaar ah bartilmaameedsanayaan halkaasi ku leenay ayaa 17 ka mid ah la soo qabtay warbaahinta ayay la hadleen kadib markii la soo qabtay waxa ayna sheegeen in lagu kalifay in ay dadka laayaan dhibaatooyin iyaga iyo dadkooda loo geystana arintaas ay ka dambeysay sidoo kale waxay carabaabeen inaysan arimo siyaasadeedna ka maqnayn goobta iyo habka ay wax u socdaan marka loo fiiriyo waxaa la xaqiijiyay sidoo kale ugu dambeyntii burburkii soo gaaray masajidka al-najashe waddanka Ethiopia kaasi oo ah masjid ay saxaabadii rasuulku markii ay soo hijroodeen ayan wa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay halkaasi ku soo degeen kuna soo dhaweeyay boqor najashe qaar ka mid ah saxaabadiina ilaa iyo hadda ay ku aasan yihiin masajidkaasi oo muslimiinta waddanka Ethiopia ay aad u qiimeeyaan muddooyinka u dambeeyayna dayactir xoog badan oo dawladda Turkigu ay ku sameysay halkaasi ay ka soo cootay ayaa hadda waxaa la soo sheegay maalmihii ugu dambeeyay in burbur xoogan iyo duqeymo dawladda federaalka Ethiopia ayaa arrimahaasi lagu eedeeyay laakiin dawladda oo arintaasi iska fogeynaysa Dr. Abraham Piele oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbiga hoggaaminta barwaaqo ayuu hadlay waxa uuna sheegay in hadii uu guul la saamaxo ay dib u dayactiri doonaan masjidka al-Najashe oo uu ku eedeeyay inay burburiyeen TPLF waa sida uu isagu hadalka u dhigay Abraham Pele ayaa waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dayactiri doonto masaajidka al-Najashe kaasi oo muslimiinta waddanka Ethiopia cara xoogan ka dhexdhaliyay ama ka dhaliyay muddooyinkii ama maalmihii ugu dambeeyay oo dhibaatooyinku ay soo gaareen masaajidka gudahaan daawadayaal waxaan xilligan intaasii ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia iyo sidoo kale wadamada dariska laah ee Masar iyo Sudan oo iyagu laftoodu dhibaatooyin kala duwan ay ka dhex taagan tahay waddanka Ethiopia markii la fiiriyo xaaladda halkaasi ka taagan tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waa Bahda Minima TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.